iyadoo maamulka koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan deegaanada gobolka Bakool ay ka jirto xaalad bani aadanimo ayaa waxaa jiray gargaaro kala duwan oo ka soo gaaray wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dawladda Soomaaliya mid koonfur galbeed ganacsatada Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya degmada Waajid oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bakool ayaa waxaa la gaarsiiyay gargaar loogu talagalay shacabka halkaasii ku dhaqan qaar ka mid ah dadkii raashinka loo qaybiyay iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada iyo siyaasadda ayaa halkaasii ka hadlay raashinkii qaadanay weynse walaalagaan ilaahay kumaasan raashinkii walaal nigeysay dadkii aan nigeysay haa ilaa walkalan aanayn ka daro ku osadaan walaaliyaal walaalihi midnimadi san salaaman gayladii uun hasiin dirni si isaan ku jibaabtin tii shalay bisiin sheegni tiyaa wali fadaane raashinkii ogna dhiiban geegin isan boogatan safayl an fiirsatan an daawatan hati hortayna waliyaale raashinkii oo dadkii inka fadheena saada dafuudan yihiin hadii ilaahi lukaliyado dadkii lisiya oo aragaasan raashinkii anti eeda an ma hasintin midnimo boqolkiiba boqol si mahad iliyaan walka deeshi mudunga atin lan oo aragday siinka deyda koonfur galbeed ee jaalido ee dalkii dibid alibi walaalin ilaahay marshay anti maysiinka baaqay ummato muslimiinta ee sadaga dhiibdu korta dadkun anta iska aamo isin aragaasan dad baahan dad walaan yar la qeybiyo ana sabab un waay se ku waay kor leew antaasba amar ilaahay jare baahada sheenti geek oo jamaa'ata taaragdan labaati illi balalamaad lamukum ee labaati ku tooyba kasuugna degmada Waajid ee gobolka Bakool wayna kasuugna xaruntii raashinka la kibiyay geek raashinkaas oo hanka deegan walaalaha muxsiniinta oo muslimiinta ee hanka deegan oo jaalid gobolka Bakool qolanka saw midnimo kudib markii maanaa guddi oo midnimo ku tirsan oo Waajid roogda hanban dhakan baahdo ku jirta degmada Waajid hanban dhakan hanka deegan walaalo johan inka liidida sa aqoonti ee dadka maaranka ee aan tabaalaysan aan ku jawaabeen intii maanaa raashin gadaano raashinkaasi siyan geek way surugna bartay walaalogaasi ilanka qeybiyay raashinka iyo teeganna ka maamul ahaan way bageysiyayna geek raashinka walaalo midnimo hanka tala galan degmada Waajid yasi ayna siisan aragta ay tan raashinkaasi oo ka kooban bur i bariis i sokor i saliid ka kooban si ahayn runtii eeda siinka mahadnaga jaalida gobolka Bakool lanka saw midnimo eeda siinka mahadnaga dadaalkii dheeriga ay isin hagilideen walaalogin oo baahanayay ka sugnay degmada Waajid intii isan dabsho in shadee way mahadnaga walaalo midnimo gudoomiye maad booro iyo dhammaan asxaabtiis waxa ku shaqeeyay arintan tan ee intii ummad lin gargaar ku shaqeeyay ida sing mahadnaga meel isna ku biidan maana qarashkan raashinkan isna ku biidan ilaahay way balanaa wal antun ku badano barakale ilaahay siinka bedel khair qaba allah siinka bedel way kale in mahadnagaane walaalo iyoon ma aragne baahdan haban dhakeeno oo gudidin ee weejida ku shaqeeyay hasin geysi baahdan iyoon mahadnagaana ka maamul ahaan nas rasmi ah oo alla ku obsiin ee isin dadkii isin hanka tala galeen ee aan geysi ahayn dadkan ma aragne banaanka tuugsino qaar kumad ah tir raashinka la hangeliyay ee qaadaday ee qaartii aan qaadanay boy buu ee diyaar aan inno intii uu nusiin raashinka isin hageysideen way runtii way bakasho geeyahay raashin bixinta dhamaan maamulka degmada Waajid qeybiyahay si sharaf leh nan lan qeybiyahay unoono runtii eeda aan ka faraxsan Sagal Siman raadiyaha iyo telefishinka City Jawhar.